السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كيني فكرك قونيهانك إيو حكت عافماتك مانتا وحن كسو قادن دونا برنامج كينا وحيابها أتكو قران كرتو إن أو كليا حنون كوسو تشيرو أما كوهايو كليوه والا بحرنود أو كويا لا دبر كهوس إيو غفكا ميدب كودا إيو قاب كودنا واسيدا ديگرتا أو كليه waxaanay jirka u qabtaan shaqooyinka ay ka midka yihiin qashin saarka iyaga oo jirka ka saara wixii sun ah ee dhiigga la socda ee jirka bini'aadamka dhibaateyn lahaa iyaga oo kaadi haysta ku aruuriya hadhowtoolina kaadi ahaan loo saaro. Sidaa daraaddeed, kelyaha waxaa soo wajaha xanuun aad u daran kuwaas oo qofka bini'aadamka dhib ku keeni kara. Waxaan ugu horreeya kow, qofku haddii uu isku arko yaraalugo iyo matag, waxay astaan u tahay in ay qofka hayaan kelyo xanuun ama laga yaabaaba inuu soo hayo. Lambar laba, qofka oo daal fara badan dareema isagoo aan shaqaynin oo guriga iska jooga. Sidaynu wada ognahay, aadamuhu marka uu shaqo qabto waxa uu ka siman yahay in uu la kulmo daal, laakiinse kelyo xanuun haddaad leedahay adigoo aan shaqo badan qabanin ayaa dareemaysaa daal aad u badan. Lambar saddex, qofka oo ay bararaan kala goysyadu iyaduna waxay astaan u tahay qofka in ay hayaan kelyo xanuun sababtoo ah dheecaankii iyo fuluuriskii ku dhex jiray dhiigga ee ay ka saari lahayd kelidu ayaanay awood u yeelanayn inay ka saarto oo kaadi ahaan loo saaro. Sidaa daraaddeed, dheecaanadaasi waxay isugu aruurayaan kala goysyada, qofkuna waxa uu yeelanayaa barar fara badan oo kala goysyada uu kala kulmo. Lambar afar, qofku waxa uu yeelanayaa haddii uu kelyo xanuun soo hayo ama uu hayo naqaska oo ku dhego marka uu neefsanayo, amaba isaga oo si quman u taagan in ay laabto xanuunto oo uu noqdo sidii qof uu ku dhegaya naqasku. Lambar shan, qofka oo isku buuq iyo isla sheekaysi fara badan sameeya walow aanu qabanin. Lambar shan, qofka ay ku yaraata kaadida uu maalintii kaajaya iyaduna waxay astaan u tahay kelyo xanuun sababtoo ah qofka oo ay kaadidiisu fara badato marka uu qaato dareere fara badan markasta waxaa yaraanaya dhibta kelyihiisa soo gaadhaya iyadoo ay dareeraha faraha badan in ay ka saarayaan wixii suna ee jirkiisa soo galay iyadoo kaadi ahaan loo saaray.